halkani waa xaafado kamid ah magaalada Boosaaso oo ay meherada ganacsi oo kala gidisan ku leeyihiin dadka soo jeeda dalka Itoobiya. Waxa wax ka iibsada hooy ka dhigta tahriibayaasha ka yimaada dhinaca Itoobiya waxa ay ka helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Inkastoo qaarkood ay ku nastaan gudaha meheradahan, haddana badi waxa hooy u ah gidaarada iyo dhulka bannaan, iyadoo cimilada magaalada Boosaasona ay tahay mid aad u kulul. Waa tiradii ugu badnayd ee tahriibayaal dhinaca Itoobiya ka yimaada oo ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Waxaana jira caqabad hortaagan safarkoodii tahriibta ahaa ee dhuumaalaysiga ahaa kadib markii baddu ay xirantay. Hase yeeshee ma jirto khatar nabadgelyo xumo oo ay ka baqayaan. Thomas Grima waxa uu VOA u sheegay in dadka tahriibayaasha ah aysan dhibaato uga soo cararin dalka Itoobiya, intooda badan ay ka yimaadeen dhulka miyiga ah. Sababta tahriibta ku xambaartay ayuu ku sifeeyay kadib markii ay arkeen saaxiibo horay u tahriibay oo dhaqaale ka soo sameeyay dalka Sacuudiga. Thomas ayaa VOA u sheegay inay sii kordhayaan tirada tahriibayaasha ka imanaya dalka Itoobiya, inkastoo uusan sheegin dad xanuun la ildaran marka laga reebo safarka dheer iyo cimilada magaalada oo kulul. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya haddii waxba dhibaat ma leh moogta, waa okay wayan waddankii, laakiin kuwaan waa reer baadiya ka yimaadeen. Ma aragtay qof Sacuudi aaday iyo baabuur soo gaday iyo guriga dhisay, saasoo fiirayaan saas amal ugu soo tagay. Waxa kale ma dhibaat kale iyo political case waxba kale ma dhibaat ma lihiin. Jamiila Axmed waa hooyo saddex caruur ah ku dhashay gudaha magaalada Boosaaso. Waxa ay VOA u sheegtay inay ka ganacsato cuntada Itoobiyaanka ee loo yaqaan canjeela xabashida. Cabdiraxmaan oo ku hadlay afka tahriibayaal badan ayaa sheegay inay sii wadan doonaan safarkooda tahriibta ah. Magaalada Boosaaso waxa iminka ku sugan tiradii ugu badnayd ee tahriibayaal ah oo ka imanaya dhinaca dalka Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waciise Dhado ayaa VOA u sheegay in bishii May tirakoob ay sameeyeen ay gudaha magaalada Boosaaso soo gaareen tahriibayaal gaaraya 9721 oo ka soo jeeda dalka Itoobiya. Tirakoobka bishan Juun ayaa gudoomiyuhu sheegay inay filayaan in tirada tahriibayaashu ay kor u kici karto iminkana ay gacanta ku hayaan. Bishii May kaliya waxaa yimi 9721, bishii Juun aynu hadda ku jirona waa la wadaa. Waxaan filayaa intaa laban laabkeeda inay noqonayso 18,000 wax gaaraya ay noqoto maalmihii iidka ugu dambeeyey iyo 24-ka bisha. Media waa ku aragteen 100 bay u soconayaan. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waciise Dhado ayaa sheegay inay bilaabeen hawlgal ay laamaha amaanka gobolka Bari ku qabanayaan wakiilada wax tahriibiya, mulkiilayaasha iska leh gaadiidka tahriibta lagu qaado, iyo qaar ay dib ugu celinayaan halkii ay ka soo tahriibeen. Waxaana gudoomiyaasha gobollada Puntland iyo kantaroolladaba uu ugu baaqay inay hakad geliyaan safarka tahriibayaasha. Gudoomiyaasha gobollada degmooyinka si wada jira in maxaad wax looga qabto dadkaana la badbaadiyo. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqso badan inaanu kuwa u qabanno, oo aan hal qof meel kasta u joogana waa loogu tagaya. Xafiis waa la bilaabay, howlgaasa ilaa xalay uu socday qaybna waa la hayaa. Goobaha ay magaalada Boosaaso ka degan yihiin dadka ka yimid dalka Itoobiya ee qaybtood ay rabaan inay u tahriibaan dalka Sacuudiga waxa ay isugu jiraan goobo ay u hoydaan habeenkii sida halkan hadda ka muuqata. Waxaa kaloo jira goobo ay isticmaalaan oo musqulaha ah, iyo meherado isugu jira cunto, timajare iyo waxyaabo kale oo iyagu ay si gaar ah u isticmaalaan. Waxaana muuqata inaysan wax dhib ah kala kulmin inta ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Boosaaso. Faadme Yaasin Jaamac, VOA, Boosaaso.